waa kulan iska caweysa waa maansa cusub iyo mowduuc cusub iyo madal cusub runtii intuba runtii waa cusub yihiin maansadaa la sheegay magaceeda ee ilxaad ayaan doonayaa caawa inaan soo bandhigo laakiin aan kelmad ka horeysiiyo waa mowduuc ballaadhan runtii mowduucaasi oo magacaawa sitaa waa aad buu ballaadhan yahay anugu laakiin waxaan isku dayayaa inaan intii suurtagal ah aan koobo su-aalaydu sideedaba waxaanu difaacnaa ama ilaalinaa diinta iyo dhaqanka suuban ee ummadda islaamka ah hadba wixii ku soo kordha ayaanu ummadda uga dignaa ee xumaana wixii wanaagana waa u tilmaanaa taas sidaa laajigeed baa dee dad badan oo dadka waddada kale ee baadilka ahaya ay iyaguna difaacooda maray nagu sheegaan qabiilayste mar waxay kugu sheegayaan hunguraan mar waxay siyaasadii waxbay kuula kacayaan dee waa iyaguna waxay ku jiraan difaacooda marka mowduucaasan caawa isku dayayaa su-aasha koowaad waxaan ka dhigayaa ilxaadku muxuu yahay marka labaadna waxaan isku dayayaa maxaa sababa marka dambena waxaan isku dayayaa muxuu daliishadaa waanan koobayaa dabeetana maansadaan gelayaa ilxaad soomaaliga wuxuu noqonayaa alladiid waxaa kaloo la yidhaahdaa mulxid marka haddii la jamciyo mulxidiin markay jamac noqdaan soomaaligana malaha haddii la jamciyo alladiidyo yay noqonayaan marka soomaalidu berigii hore waxay u taqaanay allakood baa jiray allakoodku laakiin waxaad moodaa inuu in yar inuu ka duwan yahay faraq u yar dhexeeyo ilxaad ama mulxid waa qof ku doodaya oo dafirsan jiritaanka ilaahay yacnii malaha meel bili aadan gaadho waa halka ugu sarraysa dee fircoon unbaa ka sarreeyo isagu yidhi ilaahay baabanahay waa mashaakil badan ama dadyow badan oo gruubiya ah ayuu yahay ka ugu dhibta badan beri hore waxaan ka hadlay isagana aan barnaamij ka sameeyey calmaaniga kana waa aabihii waayo kani hadduu jiritaanka ilaahay uu dafirsan yahay calmaaniguna wuxuu diidan yahay xukunka ilaahay waxaan ay yidhaahdaan qolyaha wax daraaseeya hal tallaabun baa u dhexaysaa calmaaniga iyo ilxaadka calmaanigu aakhirka wuxuu ku dambeeyaa uun ilxaad marka hadday calmaani tahay hadday caqlaani tahay hadday casraani tahay hadday mustashriq tahay hadday qadari tahay hadday qur-aani tahay hadday waxaasoo gruubya ah hadday tahay kuwa shaydaanka caabudaya waxaasoo dhan isku wada dar waa mashaakilaad gruubyo laakiin caqlaaniga waa isku soo wada biyashubaya marka dambaba waa wuxuun islaamka dabadda ka noqonaya marka ilxaad aragtidiisu waa taa ilaahay buu diidan yahay saddex qolo ama saddex kooxood bay ka dhigaan qolyaha faalleeya ilxaadka fog mulxidka ugu fog waxay yidhaahdaan waa ka ku doodaya ilaahay ma jiro mulxidka kaa ka sokeeya waa kale anigu inuu jirana ma caddayn karo inaanu jirinna ma caddayn karo kaasi meel dhexu taagayin ka saddexaad wuxuu leeyahay ilaahay wuu jiraa laakiin markuu dunidan iyo dadkan iyo abuuray ayuu faraha ka qaadayoo shaqo dambe kumuu darsan kaasina waa ka saddexaad saddexdaa aragtiyood bay leeyihiin innagu kii aynu naqaanay allakoodka ahaa kuwa uu ka yar duwan yihin isagu jiritaanka ilaahay ma diidanayn laakiin qaab muran oo kale ah oo ilaahay sidii qof ay wax isku hayaan oo kale uu ula murmayo ayuu samayn jiray waxaan garanayaa oday reerka iyagaa waxay ka sheegayeen wuxuu yidhi ilaahw haddii hashaa miyar ii dhasho iga xilliid hashaas buu leeyay hadday ii dhasho ilaahw shaqo dambe ay ku darsan waa maqasheen nin kale haddaanu aamusnana adhiga sida laga dayn maayo haddaanu hadallana waa afsalax ku dheg innaga allakoodkeennu kaasu ahaa marka ilaahay jiritaankiisa miuu diidanayn laakiin muran iyo madax adayg ayaa ku jiray ilxaadku
قيبها السولية هاي ولا جايبا قيبها كلا نشرها لكن أنت أقول علوس هذه شردات كدراسة يا الشيخان وملها وحيابها السبب وحكم إذا وحيابه بلا بسبب إيه أنت أقول علوسي لا بحاجة أقانت يكون بيشرب تايو وفلسفة يا ساينسك وسي خلدن لو أديكسد لا بد أسألك هسه يكون بيشربان قدم صدحات بتشرو واحد هذا سيكولوجي هان قف قو اسكوب بوقصان مسكحيا يا أيها السبابة قدم كخلاص السبابة آت كأوب بدني وحوي لبات هذا مشاكل كمر كوباتو أيو السبابة أنت بدن ذات كإلحاد كواح كورانا يان هدي إلى هتشرو أو إلى نحرس لتشرو أو عدارة اللي هي محو حنا مشاكل الدنيا وقص ما ينيا حيابا يكون ضوضان وحكرا أو كم إذا وحيابها السبابة الحادكة باهدة ظروفها دقالة إسكوسه ودحوري قضب كقول علوس السبابة وكبر قضب هذا السنة وقوة أد كان إنه قفك الحاد ونقضه قضب كأيكاء مسيهين أدونك لكن دوده هذا اللي جيسته أي سنة عجيبة أدونك شن قضب على جاء مسيا أدونك يا أبو ري شن قضب أنت أقول علوس شن قضب على جاء مسيا قل واحد مسنت أدونك وحكيمي ميلان وحباء هينا مرن قل أساسي مسنت أدونك وحكيمي ميل مرن كو أقول علوس الحادكو بقاك بكو قرنبا قل الله بدو حي مسنت هاي أدونك السجاس أبو ري قال سد حدو حي أمي سنتهاي أدونك وح أبو ري طبيعة قال كلا أفرادو حي أمي سنتهاي أدونك لا دلعي أدونك هكلاه أدونك لا دلعي أدونك هكلاه أدونك لا دلعي ولقيت بواسر سلطة دا دماد ملة أدون با أدون بوسير دلعي أدون با أدون بوسير دل ما دم ينكرس في كل مكان ولقيت با أدون بوس دلعيون إسلام كنا نحن أمسية أدونك وح أبوري شيء أنا سقى إذا أبورين وأه إلهي وح كلاف دودك تاجنتي أدونك ولقي ميو تشري بس مربو بلاهم وح كلاف دودك تاجنتي أو كل دودي أدونك ما دمانا يا بس ولقي صدنا وحانا يا كواسنا يبون ودودك هني الحاد كا كل بلا بس سؤالات ولا سويدين دونه ayaan ka jawaabaya ama dadkay daawaday hadhowto isweydiinayaan ama intan imka joogtaaba ay isweydiinayso dadka aaminsan inaan ilaahay jirin ama ku doodaya inaga miyey wali ina soo gaare ha su'aasha labaad wax weeye adigu miyey la kulantay ha intan la kulmay bargaysa kula kulmay ayaanu laba saacadood iyo jarjar sheekaysanayn markaasan waliba ku uuri kula doodi maayo laakiin waxa waraysanayna marka waxaan ku uuri saddexdan qolo qoladeeba tahay wuxuu ugu uuri halkan waxa ku badan qolada 50-50 ah anuna ku wasaana ilaahay inuu jiro mana cadeyn karo inaanu jirina ma cadeyn karo marka aniga wuxuu ugu uuri adiga ayaa ku uuri ilaahay ba jira maxaad ku cadeysatay marka aad baan u doodnay hadaladiisa ajeebka waxa kamida aan si xasuusto qofku islaam haduu sheegto xaqayaga wax xaq jir ama adigu suufi sheego ama hadhow ta tabliiq sheego adigu waxa doonta la bax islaam anaga wax xaq jir buu xaqayaga waa ninka sheekada baan dhaxmartay laakiin waxaan u tusaale ugu soo qaadayaa inay dee aan la kulmay oo ay jiraan wuxuu ugu wariyay da'da 20 ilaa 30 inta u dhaxaysa weeye inta looga baahan yahay ilxaadka sodon qofka weyn lama qoro lama baahna wa 20 ilaa 30 ninkala oo ninkan igu soo xidhanay wuxuu igu yiri in rag iyo dumar ka badan halkan waxaan ku jiraa gobolada Soomaaliland gobolaydan wali gaarin ma jiraa haa igu roo booramaan gaarin buu waxaan ku jiraa in maxaa isu cadeyn weydeen wuxuu yiri 22 kii 23 labada sanana eeg buur waxaanu sameeyno labada sanana soo socdo un eeg buur
doodaas waa tiirna dhex martay ninka ilxaadka ahaa dee facebookyada iyo internetka haddaa gashaan iyo youtubeyadana dee waa aragteen laba qolo baa jira haddaba oo ilxaadka macruufa waa u baahan in dhallinyarada looga digo mid waxa weeye marka hore ee qofka ilxaadka lagu qancinayo isagana waan weydiiyey waxaan ku yidhi see loogu qanciyaa wuxuu igu yidhi horta dadka marka hore la xushaa waa dad caqli badan qofka waa la qiimeynaya caqligiisa waa inuu aada caqligiisa u sarreeya marka waxaa shuraako ah oo wada socda qolyaha shaydaanka caabudaya iyo ilxaadka marka dhaqaalaa lagu furayaa dadka meheradaa loo furayaa waa la bashaysinayaa saasuu aakhira qof ku tegaya laakiin laba qodo baa jira mid waxa weeye ka marka hore loogu yeedho oo ah qofku hadduu ilxaad noqdo inuu nolol raaxale gelayo waxay leeyihiin cidhiidhiga waa ilaahan iyo diimahan iyo waxyaabahana cidhiidhiga keena haddaad waxaa ka baxdo nolol raaxalaad gelaysa kaasi waa qodobka hore markuu soo galo qodob labaad baa jira oo aan u bixiyey jidka rajo la-aanta markuu galo qofka waxaa ku furmaya buuq maskaxiyana waxaan stresska la yihahdo ayaa ku furmaya aakhirka waxaa qofka ku dhacay inuu isdeldelo inuu isgubo inuu isdilo ninkaan sheegaya wuu ku furaa buuqaas lacag kasta isagoo haysta haddana buuqaasaa ku furan waa jidka rajo la-aanta marka dambe ay ku dambeeyaan marka intaas waxaan filayaa maadaama oo kolleyba ay iska waqti tahay oo mowduucan u baahan yahay wax badan in laga sii ogaado intaasi tusaale way noqonaysaa ilxaadku maadaama ay jiraan noocyo badan oo aan soo sheegay soomaalida maxaa u sababa ilxaadkeeda soomaaligu hadduu ku yidhaahdo diinta waan ka baxay 80% waa hal qodob ayuu uga baxaa halkaa qodob waxa weeye baahi dhaqaale marka inta badan soomaaligu wuxuu isleeyahay wax khiyaame qoladan ku biir dhaqaale hel ha dhowna ka soo noqo laakiin ma soo noqon karayo shardiyada waxaa ka mid ah marka ugu horeysaba inaad kaadidaada ku soo weysaysato kitaabka qur-aanka ana aad ku tumato marka hadhowta meel aad ka soo noqonaysaa ma jirto inay arrintu baahi dhaqaale tahay maxaa u caddayna ninkanaan su-aalay waxaan ku yidhi haddii dhaqaaluhu istaago maxaa yeelaysaa waan iska kala tegaynaa buu yidhi marka arrintaa dhaqaalaha meesha loo gelayaa dabeetan marka dambe way la fogaanaysaa ilxaadku qodobka ugu weyn ee mulxidka ahi uu aaminsan yahay qodobka ugu weyn uu aaminsan yahay ninka mulxidka ahi inkasta oo uu saddex qodob ku wareego ilaahay iyo jiritaankiisa saddexa qodob ku wareegaa dunida iyo jiritaankeeda iyo abuurta saddexa qodob inta badan ku wareegaa laakiin hal qodob unbuu ku odhanayaa markaad doodaysaan qodobkaas meel laka dhaafi maayo weligaas unbuu soo celcelinaya ilaahay miyaad aragta anigu waxaan aaminsanahay buu ku leeyahy aan aaminaya wixii aan arko marka itus oo itaabsi wax la yihahdo qodobkaasuu ilxaadku ku wareegaya adduunyadana waa laba shayo waxna waa inoo muuqdaan waxna inooma muuqdaan inta inoo muuqata layskuma diidan cirkaa ka mid a dhulkaa ka mid a qoraxdaa ka mid a dayaxaa ka mid a roobka waxaasoo dhan waa inoo muuqdaan waa laysku waafaqsan yihin waxa laysku diiday ay diidan yihiin waa waxa inaga qarsoon qiyaamaha ka mid a ilaahay baa ka mid a janna iyo cadaab baa ka mid a waxyaabahaasoo dhan marka waxaanu ku nidhi waxaan leenahay haddii jiritaanka ilaahay aad doonayso de annaga anigu islaam baan ahay oo ilaahay aayaad buu ii sheegay qofku marku waxbaadi doonayo qofka daacadda ahi marka xaqada loo sheego wuu ku qancaa laakiin qofka aan dee muranka iyo jikaarka doonaya kaasaan qancayn qur-aanka haddaad ku noqoto aayaad kursida ayaa kugu filan oo ilaahay ku caddaynaya jiritaankiisa iyo sifaatkiisa iyo wixiisoo dhan ku caddaynaya aayad kursidu waa aayadda ugu fadliga badan qur-aanka waa aayadda laynoo sheegay qofku salaad kasta dabadeeda hadduu akhriyo jannada inay ka xigtay intuu dhimanayo aayad kursida akhri acuudu billahi min ashaydaani irajiim allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum bal hadda intaa ilaahay wuxuu yidhi ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudaa ilaahay mooyaane haddana muxuu ilaahay yidhi ilaahay
waa madhinte waxa kaloo dhimi waa dhimanaya ilaahay waa madhinte qayuum waana ka maamulaya koonkan iyo waxa ku noolba laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm hurdo iyo lulo iyo gama waxyaabahana shaqo kuma leh ayad hadda akhridoo wa ayad cajiiba waxa kaloo akhridaa haddii ilaahay doonayso ilaahay isagoo nabi maxamed la hadlayo wuxuu yiri أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب فإني قريب بولاي هذي أدومها يقولك ويديان أنا جاي كاو ويديان وانودا وهاي بالهاي وإذا سألك هذيك ويديان عبادي أدومها يقول عني أنا جا فإني قريب وانودا وح أنا وسلام بانو تاسن كوك أنا عصناها adiga ana hadaan ku qanacsanay waa ku duceynaya baadi ba tahay inay ku soo hanuuniyo laakiin adna su'aal baan ku weydiinayaa mulxido su'aashu adiga ka aduun baaba su'aal ku weydiinayaa abuurtaada nafta kugu jirta bal waxay tahay noo sheeg ma hawa ma dhiig ba ma dheecaan ba waa su'aal su'aasha labada doon sheegtay waxa weeye naftu halkay ku jirtaa jirkaaga kaga jirtaa ma jirkoo dhan bay ku wada jirtaa ma qayb ka midabay ku jirtaa bal naftaaduna qurun noo sharax meel kaleba kula tegi mayne waxaan ogahay inaad sheegi karay waasaad isku qaadaysaa ilaahay iyo waxaanad kaba dhammaan karay khudbadaasi haddaan saha wad caawo dhan dhammaan mayso waxaan ku soo dhowaanayaa maansada oo kolleyba afarinta ugu culus ee aan gudbinayo maansada ilxaad baan u bixiyey isla mawduucaasay ka hadlaysaa waxay leedahay aleelaale mooye ayaxtaws ma yeeshaa afagaale mooye dirir eed ma reebaa aragtida haldoorka ah haddii aadmi lagu simo ambaqaadka waayaha nin ambaday ha weydiin jawaaba ambaday maxaad ka waraysan ama kaag hadduu jiray ashqaraare soo korodh arbihii kaneecadu ogadiisa saarayd waxay tidhi ogaalkay arbowgeedibaane marra waa awooddaa marra waa ayaanka wuxuu yidhi ogaasooy qosol baan la ooye hadmaad ogadaydiyo oo fahayka saratin inta aan kelmad yar sharaxa ku sameeyo kaneeca maroodi saarayd oo markaasay ku tidhi waa sheekooyinka dee metelka ah baroodiya waan duulayaa isxiji waa kanaaca hadda markaasuu ku yidhi awal ma dushaydaa saaray sidan dee maba ogaba markaa islaamku qofku isagaa u baahan adduunyadana soomaali waxa ku maamadaa nin lamaanoo shirka duday siiga yaraa adduunyadan iyo islaamka nin kale uma baahni maxaaba lagu ogyahay badi adaa naftaadu badbaado u baahanta ambiyada warkeediyo nin sharaystay aayaha ama yidhi adduunyadu indhadaalis weeye asal iyo rukama iman allaheedna maba jiro aashis waya aadmigu kal adaga ma abuuristiiba abaalkeedu kaa yahay aragtaya maxaad fali maqashaya maxaad odhan hadalkani ogaalka afka miyuu ka weyn yahay uusmiirka noloshiyo balliyada ajaynta ah afka iyo wax lagu rido abxad iyo wax lagu shubo markay kaaga ururtee naftu ku arimisaa aragtida ilxaadkiyo alladiidku beermaa abuurtana nisahashaday arda buu ka sheekay bal marka nafta la yaado nafay ii tali ka war ashkirkiyo bulaalaha haddii oogle dabagalo ufadoodu waa halis onkod xeeshi buu dhacay dadna quusta lama odhan ambashadu shil weeye waxaan ahay ugaaskii lagu yidhi adduunyadu waa ammaanadaadii ha ka dhigin isyeelyeel runta lagaga eexdo rajadeedu adag tahay addoonkiiyo addoomaha waxaa loo addoonsaday allihii abuurtiyo amarkiisa weeyah haddii looga awrdayo sadarada agnaanka ah ama aaminkoodii laga dhiga anfaaciga ogaal beena lagu dhaqo aayahoodu waa halis isla weyni iyo kibir abu jahal bal faalle aragtida fircoon baa weli yaal adduunko inuu aadmi daawado ama aayihiisa iyo araggiisu kaa yahay
mucjisada abuurkiyo aayaad cad weeyaan waayeel aqoon loo indheergareeda baa yidhi cirku udub ma yeeshaa dhulku ayni jeexmo aad mitolay ma leeyahay awoodaha ilaahay asraar ha gelinina ambaqaadka maansada balaansii areerimo haddii oodo dhacameed aqoon lagu tusmayn jiray indhabeel ka daba yimi anshixiya asluubtii u malbay dugsanayaan ballan oofin loo diid runta laysku eedee nimaan adhiga soo hoyn aydin geela loo diray garashada aftahankiyo caliyow akhyaartii gole loogu iman jiray indheergaraatadeennii marfishyada asqeeyiyo asraarka weydii ubixiya barbaartii ama aarankii kacay arsenaal warkeediyo jambiyoon la eegay ilbaxnimo u haystaan iyaguna asaagood oo maray ka joogaan waayeelkiina marfishyo qaad iyo siyaasad buu isku dhuuqayaa dhallinyaradiina kubad iyo facebook ba isku dhuuqayaa haweenkiina musalsal baa u shidan saddex intaasaynu ku kala jirna intaa aan galbaynu ku kala jirnaa qofku waa mashquul haddii wadku dabadiisa soo socdo war maahaye moobilka buu ku foorora waxa doonta u sheeg dee maba joogay maxaad u sheegi waa qaayib xaadir weeye waa maqana jooga adduunyadu dhib badanaa addoommuhu kal adagaa nimu aabe jiito allakooda baa yidhi aadmiga ka weynaanaye ma ilaah yar baa nahay qolaa beri ku haystay aadmiga ka weynaanaye ma ilaah yar baa nahay abris baa gudaye aad yar baa la socdaa arrin waa la hojaa igar baa la godlaaye abeer waa la sugaa astaanaan la jeclayniyo lama yeesho amaarad inta eebba lagu qiro abuurtaadu waa kow inta loo abtiriye alla lagu xasuustana ashqaraarka muuqdiya aayaadku kugu filan ayixiya aboodiga arbihiyo abeesada amihiyo aboorkiyo carri edeg wixii nool allihii awoodiyo ku arsaaqay noloshow addoonkii ku caasiyey muxuu aaminee kale ilxaad lama doodaye runtaan u astaynayaa xaqaan u asiibayaa hadduu alla diidan yahay wad baan cidi oolin karin ogaalka miyuu og yahay alamtare warkeediyo wixii aabi lagu jabay ogaalka miyuu og yahay ambiyada xogteediyo khadar iyo amuurtii awliyada ku duugnay ogaalka miyuu og yahay ushii bahalka noqotee anfariirka dhalisiyo ama kaagi dheeraa ogaalka miyuu og yahay unkodkiiyo daruuraha ufadiiyo dabaylaha waxa loo aloosiyo alalaaska qaylada abataqan nin joogow ha ilaawin geerida shinnida amar baa la faray tusaalena wau astaan quraanjadu aadana abaabul ku fiicana ammaanka ku jeerana amuumsho nin moodayow afeefta miyaanad maqal wixii odaygeedu yidhi haddaan wax la aaminayn xaqiiq lagu uur samayn abaartuna kuu caddayn abuurta ciddii lahayd haddaan aqbalkeedu jirin awoodda haddaan la qirin ilaah loo toobad celin adduunyadu waa kadeed aqoontuna waa kudaal naftuna waxay eersataa cariya umalkii la baday abaabul shar baa jiree aroos shaydaan ha geli beriba meel baan beri ka daawaday qolo kuweydaas fanaaniin aho jin aroosa baa u yeedhay oo yidhi kaalay oo noo tumacaaw siday u tumayeen muusigiiyo heesiya wixii unbaa mid hoosu eegaysaa wuxuuba waa jin ay arooskooda joogaan waa isqanjiriyeensaa ummaduba maaha ummadday moodayaan haddaad arooskaa jinka iyo shaydaanka gasho ilxaadku warkuu sidaa abaydin ma deeqi karo abaydinku waa ilmo yaroo naaskii laga guriyey ilxaadku warkuu sidaa abaydin ma deeqi karo afkaartay ku doodayaan isaanku ma yeeli karo adduunka adduun ma dhalin adduunku iskii ma dhalan ujeeddo waxaan lahayn adduunku ka sii gundheer awood rabbi baa ku sugan aayaad culus baa dhex yaal wuxuu ku aroorayaa jidkii iyo amarkii la faray abaartuna way caddahay ammaankuna waa waxyiga ishaarasan baan arkaa rajiyo amal baan qabaa abaajiga ruux ku lumay ducaan u awoodayaa islaamnimadaan jeclahay ammaanta inuu ku helo addoonnimadaan rabaa ilaahay inuu ku qiro acmaasha inuu ku sugo asoolka hadday jantaan hadday dama ceersadaan anaaniyad baa jirtee hadday aashood hadlaan akhlaaqda hadday nacaan
إيمانك كسي دركان إنسانك وحا كدعا آفية عذرو كسبضي أداه إذا هود كتال وقادة إنتا تقان ألوك يهبر دقاق أبو ديقة بال ليداء ذكر الله المينيان تسبيح ما إلا ويان أسلوب كما داليان أبوان إليهين أخيار تأدو ضئيو أمان هدهد كوكفلا هدهد وكي نبي السليبان وحيد حمرين لأوكيحي إسلام كهدان لبران أقونتنا لغو سرقوين الليل كأدو أكعي هدان إيبو لأوران إبليس كهدان لنعن هو يدام على قاعد كان إرقاد النبي جيئها أدعني هدان لأوران أخلاق ذا هدان لسوغين هدان بين لغا أجون أمانا ذو كلا عسلان أيامها الليس كعيلين أدونكو مواريه هدان آخرة لتوين ميان أولا لغو دعين عذاب لغو آدنين الحاد لغو نار قليو إبليس للا ميل دقين لا يوحن كبرينا إنا إبليس كوا ميل لدقا oo marka dabana dafiray ilaahay idinka haday soo raacay anigu soonigi ilaahayna waydi cadeeyay daana wadde anuu baatayda soo raacdeen aniga maxay saaraysan dee ibleysan uu ku dafiray marka cadaabta isla tagtaan dafrada suka keenaya maasaasi halkaas ayay ku dhamaatay ilhaad waxaan ku leeyba ogahay anigu intaan ogahay dad culimadu inta badan way ka hadashay laakiin qoladeeda suugaanto mawduucan cid ka hadashay ma ogi mawduucani culimada iyo dhalinyarada wax way ka ogyihiin laakiin waayelka in badan oo ka mid ah way la yaabi doonaan mowduucana wuxuu halis ku yahay dhalinyarada jaamacadaha dhigata ee imka aqoonta ku jirta halis buu ku yahay shak iyo tashuush baa lagu furay mowduucana ka hadlaya mowduuc waxyaabaha inoo yimaada waa waxa ugu halista badan leh dhaqaale iyo fanna waa lagu riixayaa een waxa markaa hata kuwa waxa jira youtube-yada ee soo galo oo dadka oo qaar ba markaa ama u share gareynaya ama comment oo ma garanayo facebook-ana dad wax taqaanin oo qofku waxaanu in badan war waayna buu iska xiseynaya marka dhalinyarada waxaan on lahaa ka digtoonaada mowduucan isaga iyo kuwa kale la chat ka aba day calmaan tahay day kuwa sheeydaanka cabdiyeeyay waxa haday tahay ba waliba halista imka jirta ninkaasi maalinta wuxuu ii sheegay in siyaasiinta iyo ganacsatada iyo dabaqadaha sare ay ku badan yihiin waxyaabahan ka war haraga siyaasada hormuudka ay doonayaan inay madax noqdaan haduu aaminsan yahay ilaahay ba jirin ama uu sheeydaan bacaabuday halisteeday leedahay marka arintaydu waa dardaaran oo tii la yidhi waayel wuxuu cunaana waa jal wuxuu yiraahdana waa dardaaran islaamiya arintaydu dardaaran islaamiya weeye anigu wadaad damayhi kooxaha diimeedna ma yihi ni suugaanyahana baanahay laakiin ilaahay iyo diintiisa iyo xaqa ayaanu suugaanta ku difaacaynaa difaacna imika manahina weerar baanu nahay annagaa weerara waayo kabaadilka wada ayaanu weerarayna haddaanu xaqba ku taagannahay maxaaba difaac naga dhigi annagaaba weerara intaasaan ku soo gabagabaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu